kooxo israa'iiliyiin ah oo budhcad ah oo wejiyada soo duubtay ayaa weeraro ka geystay deegaan u dhow magaalada qalqiya ee ku taalla daanta galbeed ee dhulka falastiiniyiinta waxaana kooxdan budhcada ayaa aygubeen gaadiid kala duwan halka ay dileen ugu yaraan hal qof sida ay sheegeen mas-uuliyiin kala duwani wasaaradda caafimaadka ee falastiin ayaa sheegtay in qof falastiini ah la dilay halka mid kalena si xun loo dhaawacay kadib markii koox budhcad ah oo dadka israa'iiliyiinta ah ee dhulkaas la diijiyey ay rasaas ku fureen towladan tallabadan ayaa ah tii ugu dambeysay ee falal burcadnimo ah oo kooxaha isra'iiliyiinta ah ee dhulka xooga lagu deji ay ka geysanayaan daanta galbeed baraha bulshada ayaa lagu faafiyey muuqaalada gaadiid iyo guryo gubanaya kadib markii weerarkaasi dhacay falastiin ayaa waxaa ka socda xasuuq ba-an oo ay israa'iil ku geysanayso marinka khiza kaasoo ay ku dhinteen in ka badan afartan kun oo qof oo u badan dumar iyo carruur